marka doctor cilmi waxaa ku xigay doctor cali hadaan qaldanayn doctor cilmi waa saxi karaa oo reer waqooyi ahaa oo muddo yar gaabay cali ibraahim baa la dhihi jiray doctor cali cali sheekh ibraahim baa la dhihi jiray waxaan u malaynaya 62 inuu ahaa soomaha doctor cilmi 62 soomahayn doctor cilmi 62 ma ahayn 62 62 buu ahaa kabacdi dhaktarkii saddexaad wuxuu ahaa haddaan qaldanayn doctor yuusuf xirsi oo ahaa soo dhameeyey october 1963 wuxuuna noqday pulmonary disease etiology ayuu takhasuskiisu ahaa wuxuuna kasoo noqday wuxuu ahaana agaasimihii qaybta tuberculosis disease ama isbitaal forlanini ayuu ahaa waxaa ku xigay ninkii labaad wuxuu ahaa february 2064 doctor maxamed cali nuur oo noqday qaybta bediatriyada noqday madax u ahaa takhasuskiisana bediatar u ahaa wuxuuna ka noqdayna isbitaal digfer ayuu wuxuu ka ahaan jiray agaasima ka noqday markii dambena wasiir caafimaad buu noqday 73 wasiir ka noqday laakiin intii ka horreys wuxuu ahaa agaasimaha guud isbitaalka digfer qaybta bediatriyana run ahaan madaxdeedu ahaa horumar cajiib ah ayuu ka sameeyey dhinacaas shaqaalihiisina si caadi u tababartay waxaana xasuustaa habeenkii markaan isbitaalka annaga waardiyaha aan ka nahay markii cunuga la keeno asagoo shubmaaya asagoo mataqaana si kale u dhibaataysan annaga qaybta bediatriyada markaan geysano gabadha narska ayadaa isku filnaan jiray markii protocol baa loo sameeyey protocolkaasay raaci jirtay ayadaa beena sectionka sameyn jirtay haddii marka xididka ay ka weyso ayadaa xididka gashan jirtay ayadaa markana lugta waxay ka raadin jirtay beena safeenay la soo bixi jirtay ayadaa dilaacin jirtay ayadaa gelin jirtay kaanulada waxaasuna cunugii kale u baahan incubation ayadaa go-aan ka gaaraysa ayadaana sameynaysa prosiga waxaasoo dhanna maxamed cali nuur standard uu u sameeyey waa ay training u sameeyey wada isku filnaan waaye marka aan dadkeena dhalakhaatiirtan waardiyaha ah oo badio internal medicine ama surgery ama gynecology problema pediatria markay noo timaado waa ka jiifan jirnay maxaa yeelay dad isku filan bay ahaayeen haddii arrinta ay ku xoog badnaato markaasa dakhtarka onkoolka ah loo yeeri jiray waxaan qabnay sidoo kale waxaa ku xigay oo ahaa waqtigaas yimid waxaan u malaynayaa 64 bishii July waxaa yimid isagana doctor yuusuf axmed fuad cadde oo ahaa qaybta cardiologyga isagana wuxuu ahaa internal medicine buu ahaa cardiologist buu ahaa wuxuu ahaa muddo dheer qaybta wuxuu ka ahaan jiray mataqaanaa madax wuxuu ka ahaan jiray qaybta internal medicine haweenkii ragga buu ka ahaa waxaa ku xigay oo isagana waqtigaas yimid 64 ahaa doctor maxamed aadan sheekh oo dhinaca surgeonka ahaa iyo doctor rajis oo dhinaca gynecology obstetrica ahaa asagan labadaasba waxay ahaayeen 64 bishii october bay ahaayeen midna wuxuu noqday qaybta surgery buu ahaa midna wuxuu ka noqday qaybta mataqan obstetric gynecology isbitaal de martino ayuu madax ka ahaa marka takhaatiirta saasay isku xigeen marka 64 haddaan ka baxna 65 waxaa yimid doctor mataqaana maxamed sheekh aadan doctor manasir maxamed sheekh cali munasir oo waxaan dhihi karaa waa aabihii sarjanka soomaaliya haddii la yidhaahdo ninkaas wuxuu ahaa isbitaalka digfer qaybta surgery ayuu madaxda ka ahaa waxaan dhihi karaa waa ninkii macalinkii takhaatiirta surgeryga soomaaliya ninka wax kulligoodan wax soo baray waaye waxaan hadda kulligoodan u magacaabaya waxaa waaye waa inaan naga takhaatiirta haddaan nahay inaan xurmayno waaye dadkii aan dhihi karno waa macalimiin bay noo ahaayeen sida ugu wanaagsan aan u xusi karnana waxaa waaye inaan ku magacaawno si magacooda uusan u dhumin qaybaha ay ka madaxda ka ahaan jireen adduunka kale siyaas maanta waxaa fiicnaan lahayd in la yidhaahdo maxamed sheekh cali munasir ama maxamed aadan sheekh qayb ka mid ah surgery-ga oo dalka waxaa ka mid qaybaha qaarkood in lagu magacaabo laakiinse waxaan u imid meeshaan inaan dhaqdhaqaaqa iyo waddankaygii aan si u socdo inaan la socdo saanqaadkii hadda wax ilaah baa i hanuuniyeyo tii aan soo saanqaaday waa kan takhaatiirtan aan intaas la eg aan bartay oo aan arkay marka
waxaan ku faraxsanahay ta kale waa la sheegay lixdankii baan anigu aan muxuu ahayd qalin jibiyey ka bacdina wasaaradda waxaan Di Martino oo ahaa isbitaalka keliya markaas General Hospital kaasaa ka jiray ayaan shaqo ka bilaabay lixdan iyo labadii ayaa talyaanigii wasaaradda arrimaha wasaaradda caafimaadka waxaa joogay director general iyo xisaabiye ayaa ahaa inkastoo wasiirka iyo kulli ay soomaali ahaayeen bas waxaa la yiri waa inaad noqotaa agaasimihii caafimaadka waan diiday waxaan ma soo baran anugu maamul ma soo baran waxaan soo bartay takhtarnimo waxaan rabaa horta bal takhasuskaygii haddii la yiraahdo wuxuu ahaa tropical medicine marka waxaan rabaa inaan soo barto muxuu ahaa maamulkii WHO waa lala hadlay waxay yiraahdeen ingiriiska ma yaqaano sifican buu yaqaan baa la yiray waxay yiraahdeen okay Edinburgh University UK waa waxaa la ii diray Scotland hal 18 bilood baan marinayay public health oo ka soo qaatay diploma in public health wixii ka dambeeyey weeye markaas 1974 oo aan soo noqday ayaa waxaa la yiray ilaa soo imow wasaaraddii sidaas baan ku tegey wixii ka dambeeyey waxay ahayd haddana inaan doorasho ay timid oo waad iska garanaysaane waagaas xoogaa waxaa qof walba wuxuu doonayay inuu meel sare tago doorashadii 1979 waa ku guuleystay raggii ku guuleystaan ka mid ahaa 1979 maya marmar moogtahay waa xusuustu xoogaa waa iska khaldamaysaa yaa taa ogaada marka 1979 markaan 80 sano laga hadlayo xoogaa marmar waa la hakanaa marka 1979 ayaa soo galnay April waa badnayn qolada aan weliba SYL baa dadku u badnaa 73 SYL bay ahaayeen dad badan oo marka bannaanka ka soo galay oo marka wada dhalinyaro u badnaa mutacallimiin ahaa ayaa aan ka mid ahaa markii aan ku adkaanay doorashadeennii ayaan waxaan ku biirnay sida ahaan jirtay waxaan ku biirnay SYLC waxaan noqday wasiir dowladaha arrimaha dibadda ayaan noqday wixii ka dambeeyayna waxay ahayd dawaagii siyaad barre u yimid oo xoogaa nala huuriyey afgooyaa nala ku huuriyey raggeenii dowladda ku jiray xataa kuwa aan dowladda markaas ka tirsanayn aan ahayn rag markaa nala joogay waxaa ka mid ah muxuu ahaa Xaaji Muuse iyo waxaa ka mid ahaa raggii aan wada akhriya ragga waxaa ka mid ahaa Xuseen Nuur Cilmi ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa Cabdirazaaq oo mucaarad ahaa waxaa ka mid ahaa Aadan Cabdulla Cismaan Allah u naxariisto dadkan waa wada gudbiyay Allah una wada naxariistay ayaa ka mid ahaa waana la wada aruuriyey saddex bilood aan ku jirnay markaan ka soo baxnay waa u noo yeeray odagii Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri horta waa raalli ahaada waxaan anigu aan meeshaas afgooye idiin geeyey inayad iga carqalayn shaqada anigu shaqo ayaan qabsan lahaa askari baan ahaa marka disiplin iyo waxaas baan doonayay adinkuna siyaasiyiin baad ahaydeen waxaan diiday in dadka aad igu kicisaan marka hadda se waa xoogaa waa degay marka qofkii shaqo raba shaqo waa helayaa qofkii magaalada joogayn waa joogi karaa kii dibadda aadayn waa tegi karaa marka weye marka qolooyinkan takhaatiirtii iga dambeysay oo wax mixir iga dambeeyey Maxamed Cali Nuur Maxamed Sheekh Aadan iyo oo wasiir ah ayaa anigu iska la socon jiray maalintii dambe talyaanigii baa wuxuu
bila wuxuu yiri waxaan rabnaa oo jaamacadda Roma iyo Bologna isku jira ayaa wuxuu yiraahdeen waxaan rabnaa inaan furno faculta di medicina kuliyadda caafimaadka. Marka waxay weydiiyeen maxamed siyaad barre waxaan ma joogaa doctor cilmi ducaale waa joogaa baa la yiri xaguu joogaa bas maxamed aadan baaba saaxiibiyiin ba maxamed aadan idin tusi kara maxamed aadan baa ii yimi oo isagoo tacliinta sare markaa ah maxamed aadan ayaan israacnay waan u tagnay waxay yiraahdeen waxay ii soo bandhigeen waxaan rabnaa inaan furno kuliyaddii caafimaadka waxaan jeclaan lahayn inaad adigu aad nagala shaqaysid oo aan hormuudkii kaa dhigno marka annagaana maamulkii wax ku leh sidii waxaan iri waayahay bal horta aan madaxweynaha aan la tashanno maxamed siyaad barre allah u naxariista ah waa uu aqbalay wuxuu yiri la shaqee aniguna waxaan markaa kula heshiiyey horta anigu ma doonayo muxuu ahaa contract dowlad dambe ma doonayo jaamacadda lafteeda ayaan la samaysanayaa contract iyaguna way aqbaleen talyaaniga sidaas ayaan ku bilaabay faculty of medicine ragga ma aragtay hadda muxuu ahaa halkan wada fadhiya gacla codkan hore halkan hore sida doctor maxamed rag fara badan oo halkan fadhiya ayaa markaa dufcaddii u horreysay noqday haddana waa qolooyinkan aada u jeedaan oo odayaasha caafimaadka marka alxamdulilah horta waa aada baan ugu faraxsanahay mar kastoon imaadana waan is aragnaa in hore loo kacay waa arkay in hore loo socday waan arkay xagga weliba caafimaadka takhaatiirta marka wax kale anigu hadda ma wado laakiin se ogaada yani waxyaabaha aan soo maray waxaa kam taariikhda waa la socon kara waad maqasheen waa laidiin sheegay markii aan laba sano joogay 1974 WHO baa tiri war noo noqo representative xaggee Nigeria waa yahaan eray sidaas baan maxamed waagaasna baasaboorka haddaad rabto inaad adoo shaqaynaya aad baasaboor hesho waa inaad odaga u tagtay ahayd sidii baan ugu tegay waa yahay buu yiri maxamed aadan waa ila socdaa markaas isaguna yari waraa ninkan isaga fududayna wixiisa sidii baan baasaboor ku helay sidii baan ku tegay 20 sano halkaasaan meelahaasaan ku maqnaa markii hore tan muxuu ahaa waxay ahayd Nigeria dabadeed Tanzania iyo Seychelles soo raacsan ka bacdina Eritrea markay ahayd 1999-kii ayaan waxaan iri bismi aniga waa ka fadhiisanayaa shaqada marka 2000 ba waxay yiraahdeen okay shaqadii baan ka fadhiistay doctor cilmi daktarkeena ugu horreeyay oo soomaaliya waxa waaye takhaatiir markaan nahay abtiriskeena maal meesha uu ku dhammaanayo waay magarad taas waxay noo keenaysaa iska warqab dhexdeena ah takhaatiirta saa og soo tihiin meelaan waxaan isaga egnahay dadka ciidanka ah oo militariga sheegto waxaa arkaysaa laba qof oo gaashaanle isla ah kii gaashaanlenimada hor qaatay iyo kii kale markay joogaan amarka waxaa bixiyo kii gaashaanlaha hor qaatay sababta waxa waaye ansiyaanitaa waaye takhtarka maanta nala joogo waa takhtar kulligeen oo dhan respect naga mudan oo aan darajaynayno oo naga mudan inaan darajayno saas waxa waaye takhaatiirteena dhalinta yar message-ka aan u gudbinayna waxay tahay in sida ay u kala horeeyaan ay isku ixtiraamaan takhtarnimada sharafkeeda ku jirto waxqabadka bukaanka loo suubinayo ayay muhiimad u leedahay taas dad
kala dambeeyo oo si fiican wax u wado oo isku xiran in la ahaado. Dadkaas kala dambeeyo isku xiran oo Soomaalida ah, ninka noogu weyn oo noogu odaysan waa Dr. Cilmi. Soo dhaweynta maanta aan soo dhaweynayno Dr. Cilmi waxay noo tahay xataa darsi oo ethical ah oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Wax weyn aan ka baranayno. Daktarka seniorka ah senior waaye, daktarka juniorka ah junior waaye, iyadoo labadaba israfitaarinayaan ayaa haddana waxay jirtaa kala dambeyn dhinaca shaqada iyo wax uqabadka bukaanka. Dr. Cilmi Qatar waaye sidiisaba, wuxuu Qatar ku yahay waxa waaye jimista waaye. Waxaa arkay meeqa goor arkay anoo baabuur fuulo isagoo yacni dariiqa soo u soconaya, hadday aragtay habeenkii waa yaabaysaa wallahi. Wuxuu soconaa 4-5 kilomitr soconaa dag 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 dag. Hadda wuxuu yidhi sigiisaan bilaabaa uu yidhi markaan maqribka dukado ilaa salaada cishaa laga gaaro ma istaago isaga, waa soconaa intaas dag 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 dag. Waa kana 1960 wuxuu noqday doktor, berigana anaga waa naga xoog badan yahay. Waxa keenay waxa waaye niyad sabida iyo strengtha uu qabo. Waxaan u malaynaa waxyaalaha waaweyn oo asli ducaale ay ka faa'iido inay taas tahay. Ma garatay annagana waa ka faa'iidaysanaynaa. Hadda ka bacdi meeqa goor ay u dhacday inaan baabuurka intaan ka degaana aan ordo, ma garatay. Inkastoo xamar cabsidiisa inaga gasho mar, laakiin wallaahi billaahi talaahi niyad samidaasi waa wanaagsan tahay. Dr. Cilmi sida saaxiibaday iga horreeyay ay u sheegeen wuxuu nasiib u lahaay wax kasto inuu number one ka noqdo. Wuxuu ahaay agaasimihii guud ugu horreeyay oo taqtara, wuxuu ahaay nin inta siyaasa galo wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda ciyaal ka noqdo, asoo dowladda ciyaal ku jirta inqilaab ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre siyaasiyiinta waa ka cabsanayay meel uu ku aruuriyey xabsiga la sheegayay kaasoo ahay. Markuu Maxamed Siyaad Barre xoogaa xoog yeesho uu isiri xoogaa leedahay waa la soo daayay asaga iyo gruub kale. Wuxuu noqday Fasdiin oo wuxuu ka noqday jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, ninka ugu horreeyay oo Soomaali ah oo madax ka noqda WHO waddanka banaankiisa. Nigeria uu ka bilaabay, Tanzania uu ku xijiyey, iyo Sisel wuxuu ku xijiyey Eritrea. Waxa waaye wax kasto number one uu ka noqday. Daktarka ugu horreeyay oo safiir noqda uu noqday haddana. Safiir UN-ta wuxuu ka ahay muddo badan, sanooyin badan, oo wuxuu ka ahay UN-ta daktarka u fadhiyo. Waxaasoo dhan waa soo dhaaftay. Hadda la taliyaasha waaye oo ka taliyo siyaasadda arrimaha dibadda waa daktar, weli asaa ugu horreeyo. Arrinta ugu muhiimsanna waxa waaye waa midda aan sugayno oo ah maaragtay Ustaad Dr. Cilmi arrintiisa. Meesha xoogaa waxaan dhahaynay idinka maanta ugu siiniyarsan meesha aniga iyo Maxamuud Zaahid iyo guddoomiyahaba, laakiin Cusmaadana hadda yimid oo naga siiniyarsan. Marka anaga waa jagada saasa hadda maaragtay aan yacni u siiniyarskale maaragtay hawsha. Aad iyo aad waxaan rabaa hambali inaan usoo gudbiyo. Horta waxaan rabaa hambali aan xambaarsanaa inaan soo gudbiyo oo galabta saan uga soo baxay shirkii aqalka sare toosa halkaan ugu soo toosay guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ii soo dhiibay hambalyo ibogaadin u soo gudbiyey Dr. Cilmi Maxamed Ducaale. Ayaan rabaa halka inaan kusoo gudbiyo oo ugu hambaliyey runtii weliba aadna ugu farxay weliba qaabka dhakhaatiirta Soomaaliyeed maanta abaabulkan ay u sameeyeen oo ah mid runtii taariikhi ah. Waa taariikhi marka xusaysaan ama soo dhaweynaysaan ama yacni runtii xaafad noocaas oo kale waa mid aad iyo aad loogu qancay, aad looga helay. Dr. Cilmi taariikhiisii horena waa loo sheegay waana naga dambaysaa, marka ma rabo inaan ku siino dhucsado. Waa intii la sheegay 1960-kii waaye maaragtay dhakhtarkii ahaa oo dhakhtarka ugu Soomaali ugu horreysay. Maanta waxaa markaa farxad u ah muxuu ahayto bahda caafimaadka Soomaaliyeed, ha noqdaan dhakhaatiir ama ha noqdaan yacni inta kale, gaar ahaan weliba dhakhaatiirta aabahood yacni watiila dhihi jiray macalinkeena lokaal
معلن كيس الله وكاله هاد دكتور كيوجو رئي سوماليات ما أنت إنه لجوجو تعسى وفرحت نوعه ما شاء الله وإلى عم بيجي سنود رئي أو وليه ما أنت تاريخ بدن وحياه بدن ونوش قدونه أنت جو الغشة كي أنت كاريك أما أنت بوزيشن وسواق بسدين وها قفكو جوه رئي قفكو جوه رئي قفكو رئي هالغشة كي وحبا نكون نقولين تعسنا وهرنت آدي آدي وامد مركتين فرحات مدرمانتا إيوه علم كرارسي أما تاريخ كرارسي مرة وين كوسي ديرادو وحان ربي انتي اللا شاقي وغال الشاقي أسانا نوصف في الدولة لكن وحان ربينا حصو مدي هاد اللا شاقي ودكتور محمود زايدنا الشاقي دكتور محمود يسمن هاد الشاقي وحان أها يعني دفعة ديوه الرئيسي كلية دعا في ماتكا مركان بلاون الجامعة ده وحو أها دكتور علمي دين كني أمام ها هاي تهرموت كجهرية نوي ماذا أو يعني كل ديني عافيمات كأنا جو فريشة نور نقدا ما تهرموت كجهرية إنك صحوا مدة كونا لجوجي كدمنا وحو كو كبيري WHO أي مركان قادت وحين هاد تاريخ دان شاكنو أنا قرفت لدعينا صباح يسبر مركب وحيد كل سجال بقول تضباطني أفرتي ومركوا تاريخ ومحمود زايد ويلي رغم لهنا إنسان لكن مركا أسوك راس بانهين مركا أسنجو مدك لأن ربينا نحلصوه مدك لأن ربينا نحلصوه وحاوا انت كان والله هذا الشيء وقتك أنا قابلنا أيو أرنت لغا شكي أوها ماركتي حق أكتيفيتي سي أغراقي سي مركو سفير كها نيويورك أيان وقتها لا بكون اللحدي حاجة سنت أيان واجي وزير دان جوجيهد وزير دولة عثمان كا وحنو تجني شر أولي هذا هاي ليفل عن HIV ما هي تو AIDS هاي ليفل مثل HIV AIDS وحاس سفير كها وحياه عن كسب برهنا وحاكم يدهيد مرك عن كسب بحنو ماشي هول كوينا يونايتد نيشن كا إلا يحافظ السيغو جديد نوهي لكري أريمان كبدا نوحا إنا نصعنه هو نيويورك ورون هادو حوكيشة كينا معامي يوسف هابين كي إنو صعده يعني جديد كو يلعو لي داليراتي نصعد كان صعنه إلا يحافظ يسو حيابها آدو عاويي طبعا أي كمد نقول إنسا ألتري جين كادا لغشة كي ماركا وحي هي 2006 كي ما شاء الله ماركا سيدة ويرا هدي الفلسوفياشة داليراني مدى ملا جوبينيتسا ما هو كلية حتى ما ركتي بريود يعني وقت كمد ما هي وقت هذا أو نلشة لكن وحكلو يعني دور وين كقادنا أيو حالة هذا مسكحي دي سيدا أو قادتين هو مهم سو هذا سأيو سعنا أيو وليب أكتيفيتي سمينا تصبح سنة يسا إن يعني مسكحي سأيو ولي يعني آدي آد وكل هذا وحكلو الربيعين نحصه وهلك أنك حصه لحظة كي مركو يميد لخاطرتي وكل حكتي وغوريس كل اسماء هذا الجو نوشة كن دونا لحدني أفرتي مرة سقى نوشة جاي معي دكتور علمي وأهاين برسول الدكتور يوسف حرسي محمد هذا الشيخ محمد علي نور وعبد الله فونكا يوم وأهاي تو دكتور فود عبد الله ونحرسته محمد هذا واردنتي دكتور فود عبد واردنتي وحاكلو دنتي دكتور يوسف يو دكتور منصر الله الرحمة أسكن أودنتي وحين النقدين دكتور علمي يعني كذب وادتك أيجا أنا قالي سياسة أو وزير هذا النقدي أو نقاطير تلابات دفع هذه لابات أو سياسة قالي ودفع هذه لابات وتماذا ودن كأو نقاطير نقدا لكن عندنا ما هي تو قالي أو نقدين وزير كلا دوان قرهم وزير كعثمات ك أي صوت مرين قاركون وانتين الله ونحرسه وحربنا وهم بلي انتي سو أبو شو وهر يو قدومي هاي حقايا هاي قد جودة أو قد جرا خاطر تا انتي كلا شقي سو حن لي هاي ويعني وحفلة تاريخية أمرك وآدي هذا وسلوينا وبالله التوفيق